Xasan Daahir Dambiil oo xukuumadii kala dambeeyay ka soo qabtay xilal kala duwan xukuumadana aha wasiir ku xigeenkii wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa sheegay inuu gabi ahaanba ka baxay xisbiga muxaafidka kulmiye isagoo ku biiray xisbiga mucaaradka wadani waxaanu saasi ka sheegay shir jiraa'id uu ku qabtay hotel xarfe magaalada Hargeysa iyagoo hareer fadhiya mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani waxa tusaale kugu filan hadalkaysa wasiirro isku magaca oo wasiir wasiir kale hawlshiisa ka qaadanaya ma u fargelinayo waxa ka mid ah tusaale ugu dambeeya ku soo qaadaya airport-ka Hargeysa arrintii dhacday ugu dambeysa ka dhacday gabadh yar oo diyaarad laga reebay iyadoo ummad qaran in la hoggaamiyo yahay diyaarad yar oo wadanka timaadana gudigeeda xafaa loo laabi karo oo erey ka soo baxay xukuumadda ay ku xidhan tahay ayaa wasiirro iyo ama wasaarado isku jawaabeen media hortiisa waxay halkaa cad dabacsanaanta iyo habaqsanaanta iyo dhibaatada ka jirta dalka oy kay ka tahay in la kala sheegto wasaaradihii iyo dalkii inay qabyaalo loo kala koo in nin walba meeshuu door ka taliyo isagoo aanan mandatekii loogu talagalay ay ka baxsan tahay waxa ay dad faaftay waxa ka sii daranta qabyaalada waxaad ogtihiin tusaale anigu waxaan xukuumadda ka tegay saddex bilood ka hor waxaan uga tegay waxay ahayd degmo yar oo ka mid a degmooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa laba deegaankii degmadaasi fadhiistay maayar bay doorteen maayarna way ka qaadeen waxay xukuumaddu sunnaha dimuqraadiyadda ah in la isdoorto midna u helo midna u waayo waxaa si cad xubnaha dadka ragga musharixiinta ah si cad ay u qaawan ay ugu dagaalameen inuunan hebel qabani hebel qabto inuun ree hebel qabani ree hebel qabto waxaa naga la igu eedeeyey inaan Jabuuti tegayo shir qabtayo aan halkan qorshe ka soo qaado waxaana jirin waxaan idin sheegayaa in runtii dareenka aan qabo oo aan aada uga damaqsanayay tahay bal in ummaddan badbaado loo helo isbeddel la helo xisbigii dumiyey dalkan xisbigii dhaqaalaha dalku maanta halkuu marayo hooyada sooqa fadhiisata cashuur baa la weydiiyaa in lama weydiiya maxaad ku nooshahay lama eega sicir bararka halkuu marayo waxaa laga qaata cashuurta oo keliya waa dhibaato dalku soo korodhay eexdu waxay noqotay mid aan laga hadlin kii ka hadlaayna uu dembiilo noqday hadday wasiir tahay hadday agaasimo tahay magaca laga siman yahay magaca waa eex qabyaaladaysa cadaaladdarra qabyaaladaysa waa dhibaatada waddanka ka jirta hadduu shacbiga Soomaaliland kaa dareemi waayo ma wuxuu dareemi doonaa maalinta uu burburay labadii la isdulmiyey madaxa la ysku dhufto waxaa ka sii daran in beelaha madaxa la ysku wariyo beela madaxa loo taabto beela la ignoor gareeyo dhibaato jirta wey waxaad ogtihiin waqtigii wafar iyo dagaalkii aan ka galnay inaan xallino arrinka siyaasad la'aan awgeed waxaan ku nacay jahwareer keena xisbiga kulmiye waxaa nagu dhacday haldoorkii gobolka awdal ka soo jeeday iyagoo dhowr iyo toban ninoo baayic mashtar loo suldaanlahoo muxtaram leh in katiinada lagu qaato oo guryahoodii katiinada laga soo guro oo sidan maxaabiis dembiilaha la xukumay uu yahay gaadhi sagxad leh too la dul dhigo si nin criminal galay oo terrorisa galay in lasoo qaado oo jeelka Hargeysa la dhigo uu garanaya ninkii garanaya waxaan isku dayay inaan ka odeeyo taana waxa keenay waxa weeye siyaasad xumada qorshe la'aanta aanay dowladdu ama xisbiga kulmiye ugu talagelin muxuu dadkan ku badbaadiyaa maxaa lagu badbaadiyaa maanta waxaa tartan doorasho lagu geli lahaa oo lagu dhiirin lahaa
هذه سياسات على الجلية هاي وحلقوا حليو سوى قعي ورنا اللي حليو مشاكلات كان شيء جاي له بس أخبرك كوكية بس ما سكوي دكتي بربرات ما كنت جاي بربرة ما أنت وحي قال لي هل كي لقي إلى هذا أنت جود ضل كان يدك وقرم وضنتها إن حق القلم كأي وحيرة لقيها ليا ما شخص وكيا ليو لا دور مود ما بلانيه القاضي إلا إذا صدق بلود جذوه بيكون دمانة صح بلادين تيجي دكتور دمي صدق دي بلود لقوا بلان قاضي إن لقوا بلابد ودادي وده حيسي بربرائي جوا جاله أي رجعوا إن قشيم مي ورمضات كاد دخما بشعب جبريد زمان بعد دخما ما كان وحوش شيء يا دخما يعني ما أنا أقول بكم إحنا بنتي على الروميسري وين صار problem حقو مشكلة كجبتها هدي هذيك الله فتيا وقف كستو كده جيسنا هي دمير كه قبيا لذا وحاق وردن كه قريه وما ده قرر كه وما ده بربريسي لا صعب بحكت الله بدأ ميتكون كبرتاك هذا سيكستوا هاتي وقت جاني صدو ده هي دور شدي وحاجرت سياسيين تواوين وحسبيه ده كل شيء دنيا اسمان أحمد اسمان ستار تيفي هرجيسه